ka
سيروه الجاسين قرار هذا الصوت هاي
qormadii ugu horeysay ee aan ka soo diyaarinay gaaska in isagu dukaale ahaa oo mulkiyad dukaala waxa uu sheegay uu yidhi haddii aan qaraarkan qaadin lahaynba cid marka annaka nagu ganaxday amaba nagu taqsiirtay ama qaraar laga cabsanayay ma jiro ayuu ka dhawaajiyey bay ahayd annaguna arrintaa baanu tirinay wasaaradda ganacsiga balsean waxaan u weydiinay sababta keentay in qiimihii 150 faran ahaa laga tugo oo 130 lagu iibiyo wixii aan ka soo diyaarinay mustafa balwaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat daawadayaal weli waxaan ku guda jirnaa qormadeennii aan dib ugu eegaynay qiimaha gaaska ee tukaanada magaalo madaxda gudihiisu in inta ay siiyaan iyo sidoo kale inay tixgeliyaan qiimihii ay wasaaradda ganacsigu u dhigtay ahaa in lagu iibiyo 150 faran haddaba waxaa aga soo socoteen in tukaanada qaarkood ay haba yaraatay tixgelin qiimihii 150 faran ahaa in gaaska lagu iibiyo oo ay siiyaan 110 faran ilaa iyo 130 faran haddaba iyadoo ay sidaa tahay waxaan aynu ka imanay wasaaradda qaabilsan ganacsiga si aan wax ugu ogaano bal xerasha u yaala dadkaasi iyo wixii laga qaban karayo si sharcigaasi uu dhaqangeli lahaa la socod wanaagsan waxaa jira xeer oranayo inaad siisaan litirka 150 nimuu soo gaarin maadaama gaaskii 120 laguu soo helay xeerkiin waxaad leedahay waan maqlay taqsiir baa halkan kuu taala maata inaan ku taqsiro taqsiirtaana dukaankaagii markii lasoo eegay waxaa laga soo sheegay inuu dukaankaagu dukaan iska meel dhexaad yahay oo ma waa kaanta taqsiirtaan iska qaadan maata lagu samayn waad qaadanoo dee xeerkaa baad ku qasban tahay inaad baqdi waxa weeyaan waa laguu gooni marka taqsiirtaadii waana 3,000 oo faran waad qaadan waad iska soo bixin kara soodkaa kusoo bixin heesiibay kusoo sii doonaan heesiibaabaan anigii soo celin wax kale oo ka banaamanan ku oran karaya anigu ma jirto bas waxa weya wixii dee dacwadii kale ee imaka inta leega aad sheegaysay dee ambada bidjeega miisada bidjeegaas rayana kama samayno bidjeegaad kula laami ama istifrataabaad kula laami laakiin anigu xeerkaygii baan dabaqaya badawki inaan sameeyo aan dee ku taqsiraan anigu ku qasbanaa waa kaa qolada soo kufukaysay waxay waxaan aan qaadi karin bay soo kufukayeen in kala taqsiir ahaan bay igooyeen markaa taqsiirtii bay bixi leeyihiin waxaan bixin karnaa inaan maanta taqsiirta ahay 3,000 foosada waxa weye waxaan ka helaa waa 400 imikana halka waxayna taallaa 15 cisho foosada taallaa maadaama 15 cisho taallo labadii bilood waa bishii waa 2 foos waxaan iibinaynay iyaguna imika lacagta halkan kusoo qoreen waa 3,000 waxa weye waxaan ka helaa inaan maaha markaas inaan iska dayno oon gaaskan iibinin iyo hadeetana u qasbaysa
ماي شركات يعني كوسو وخر شركات اتكسي انجليزي زبلاي شركات زبلاي كوسو انجليزي وخر برابورت الى كديت لين يسدي صحه على الحرام ما كان حقو حقو يا لا خساره خساره اكو يعني بدايتي انا كو حدا فاهم مو هي موني عم بروح عند الفاعل وهذاك كان طيب هذه فاعل كيمياء يعني دور انا بقول شيء ما تسيس يعني ما تقدر له بقول له وكان كيف بقول له تبين تسيس واقوى اقوى انا ما توصل سي ابي يقول لي من دبي ده عبد الشيخ تفسير بقى فوق على قصر صدق الله ده حصل يعني زي ما ده ايش هذا نوري ابي كذا I'm going to go to the house. أنا ما أقرأ ما أعرف شيء تفسير تصدق. أنا من الخارج. المية أربعة وثلاثين. I'm going to go to the house. I am a man. رشاد جمر بعد تكار كل هذا تكار بعد جمر كل هذا شايت ولا سكان كده مني مدي سنين وكسرية وحال وحكمي إن عدّاس كا بقول يعني تفرقي مني وعدّاس كا بقول شو فرنا ما حد كله ده رنتس اسمعوا حدود كل علاقة لصدم كم بمعها وهو ما لا رفار غسل مصر حوش هذا الرواد هذا بلاد مصر نبنت على طلق عرف رواد طلق عرف رواد هذه مكبرة ما استبدل كير دم حس كحدا وعرفت على صدق كل من قام الساعة أحب ما استا وطاي داو ضيع الساعة لسوس عتيم با أما بقى عدين بيه مكوار كيسين وحال كرة كرمي حال كرة وزارة قابل سن جلسنا إن dadkii iyo ku tiigri waayay sharci ee wasaaradda ganacsiga soo saartay ahaa in lagu yiri gaaska litirki 400 faran in dadkaasi oo ay wasaaraddu sheegtay in lagu soo helay dambi ah oo ay tiigri waayeen sharci 400 faran ahaa in gaaska lagu yiri oo ay ku yiriyeen 420 faran in halka dib ahaantooda lagu taxsiray lacag dhan 3000 faran lacagta oo
ay noo sheegeen in badyowgaas ay ku soo bixin doonaan treasurka daawadayaal wareysiyadii aan ka qaadnay dadka iyaku taqsiirta ku dhacayna waxa ay sheegeen in ay aad iyo aad u xuyihiin taqsiirtaasi ku dhacday balse ay ku qanacsanayn qiimahanii ah in 150 gaaska lagu iibiyo oo ay weli qaarkood ku adkaysanayaan in ay 120 ku iibin doonaan kadib markii soo diyaarinay qormada waxaa naasro xusid mudan in aan seegnay dukaanadii waaweyni iyo kuwa aan u dheganimlaan lahaa qaraarkii ee wasaaradda qaabilsan ganacsiguna tallaabooyinkii u horreeyey ay qaadeen salaam alaykum waa sax waa sida ay tahay waxa weeye mustafa waxaa hoos jirnay waa dowlad weeyaan dowlad jira qaraaro ayay soo saartaa qaraarkaasa dadweynuhu haddii ay u dheganimlaan waayaan dowladdu shaqadeeda way iska qabsanaysaa waxaan odhan karnaa in dadkii halkaasi iyagu lagu yiri qiimahaasi 150 ayay si weyn ugu soo celisay haddii aan isku dayo in aan mustafa aan faahfaahin inkastoo aan qormadii saddexaad aan ka soo diyaarinay gaaska balse ay weli dadka qaarkood ayna haba yaraatee uu deganugleyn in qaraarkaasi ay tixgeliyaan oo nin walba uu qiimo iska samaystay waxaa halkaasi ka muuqata in wasaaradda qaabilsan ganacsigu ay iyadoona cidba aan joojinayn in qaraarkii u yaalay dadkaasi xeerkoogii laga maray waxaa cajiiba qofka muwaadinka reer jibuuti marka waa dadka qaar dadka oo dhan ma sheegayno marka qofku sharcigaasi lagu qabto sharciguu xiraar yahay waxa uu leeyahay halkan bay ka dhacday sidan baan ahaa waxaan milahayn sidan kalaan ahaa haddana waxaa muuqatay in uu qofkaasi u hoggaansamayn sharcigii dadkaasina lacag 30,000 oo faran ayaa lagu xukumay waxayna ku soo bixinayeen treasurka muddo balo 8-40 saacadooda haddii ay soo bixin waayaanna waxaa laga soo xuriyey dukaankuuga oo weliba taqsiiru tilaaliteegu hadda uu kordhayaa haddii ay muddo gaadhaan boqolba qiime ayaa ku sii biiraya marka waxaa halkaasi ka muuqata in dadweynaha reer jibuuti iyo dukaanleyda ay guud ahaantoodba ay daawanayaan oo ay la socdaan in halkaasi qofba lagu dhaafayn in uu marka sharciga uu jabiyo uu u hoggaansan waayo haddii aan qiimaha ku noqonana mar magaalada guud ahaanteed waan soo marnay waxaa halkaasi ka muuqata in pdvo distributeerku uu yahay oo iyaka sharikada gaaskan ay ugu keento 19,800 ayaa ku keenta halkaa maad aragtay qofka butikiyegu uu 20,600 oo faran laga siiyo halka ugu dambeyn waa hagaag waxaa imika xadka telefonka noogu jira ismaaciil maxamuud ciide oo isagoo ah gudoomiyaha ururka dukaanleyda habeen wanaagsan ismaaciil ismaaciil adigu waxaad madax ka tahay urur ka jira xaafada shanaad ururkiinan amaba asociasoninan waxaad ku midoodeen waa dukaanley waxaa halka ka muuqata in amaba bilihii ugu dambeeyey lagu soo celcelinayay in qiimaha gaaska dadka dukaanadaale ay 150 ku iibiyaan balse waxaa halkan jirta in dadka qaarkood ay haba yaraatee u hoggaansamin bal arrintaasi idinka ururkiina sidee bay niila muuqataa wallaahi anigu sida ay dowladdu noqoto aarkeedu martigeerkii ugu dambe ka soo baxday waana kala sheekaysanay dowladda in badan wuxuu joogaa gaasku 20,600 hormeel horta 20,600 marka ay jimaca ku jira maxay ahayd ay 400 oo faran baa ku jira qolka darmiirka loo leeyahay 400 faran waa litrkiiba 2 faran weya waxay ku jirta warti bindhay 150 150 in la siiyada wixii dowladda naga codsatay anagoon diidan aad raalogooho ku iibeyna haddana waxaan leenahay waxaa la wax ku jira halkaas ma jiraan 400 waaba intii daadanaysay intii naaqiskii intii maxay waxaan ka codsanay dowladda inaad intaa bal qaran marka cali wax noo beerso hijiraha fiican tahay dowlad fiican tahay 10 iyo 20 iyo waa intii transportka intii keliya
magaalada waxa la leeyahay bal waxa lagu daraa laakiin waa gaarsiino waxa dawladda noo qarqday labada farqeer kali oo sideedii baan doonaa een meelada kale ee wixii dibta warku gaarin iyo kala dibta kale ee gaar wixii laba far marka noqdaa 400 far barbeer kii oo aad doon yaraatay taa laad digay ee inaan gaarsiino dawladda wixii ay wax lagu daraysay labada far noo gurdinayso een iyada waxa aan sanaynaa oo laba far de gaas waa dibta badan buu leeyahay ka shaqeeyo ayada lagu meeshay oo si fiican aad u farban tahay oo laga bartaa boqoli waa khasaare si uu yimaado inta aad u fennow inde waxa lagu daraa ka qorto dawladda waa inuu yahay waa la wari wadi hawsha oo loo qorto laakiin shaqada gaar ka leh ee maxay ee ballan ballan ee inaad ka qorto noo sii ay wax noqonayaan aanu eegno ee ama intraator kana boqoli san taasi dawladdu ee wax martay noo ma qortay wala qortay ee anigu igno taasi waxa lagu noqonayaa ahna qorto litr bar inta baan igno wadi inta daawanaysa inta aad raad inta way qaray qortay kolka anako aqbar anay dhigay indhaga cusay haddana waxa leenahay waad kan laga biiriyo waxa noo lagu biiriyo taa isku yimaado meel ku tii lugu yimaado balu yimaado oo wax dadkii de parti intii aqbad ku dhacay meel kala dheer ma taqaanay dibo dadka iska dhaca dadka dibo qaata jira dibo qaata jira oo raqay ku qaata jira oo waxa aqoon meeran baan jeedsanay ay maxay ahayd ay dhigan de wax sanana ama fardooni inna wax badan faa'iido ama wax dhaqso jir maxay bus qayb taabanay aan sabayno waxaan la bayn lagu war noqday qaso wax lagu darbeero si ay isku buuxiso barnaamijka ee siyaasadda sameeyay iyo tartan ku yimid shaqaale iyo adeegyo ka dhabar ah ee ay qaran ku buuxiyay dadka dibadda qasanka laakiin dadan yar la yidhi ay baro cusub oo dhiin fikir inna dad tiin ma wax la qabanayo dadka اسماعيل محمود وحتى هاي قدميها عن أرقى تكاليدة وأتسرع مريدة عاد كاري ستين عن وزارة دائرمها القدها حضبا إن قاس كان يقول بي بقول إيه شنفرا وقرار صوبها تلفزيون كان دور جرب على الديح العلي عظيمي كواحة سنتي إن عاد قرارك عدوه قاس سنتها مركة أرقى لي هاي ولبنا عن شرع العاستر وحا أوياي عن كل واجبك كسارا إن عاد fudusid aan wacyi gelin ballaaran aad tukaanayaasha oo dhan aad gaarsiisid in horta la waafaqo sharcigaasi kadibna wixii kale ee cabashaa ee la gudbiyo taasi ma ku dhaqaaqdeen aan ururka aad madaxa ka tahay adiguba waa ku dhaqaaqnay intaan ugu jirnaa maxaa hore raysa waxaan ku tuntunay wararka kartiin baa dhan waxaan ka wada xilkaar weynaya waxaan tuntunay inay biyo kale ku gaarsiiyo laakiin haddii tukaanadii baa aad baa weli ku socdaan garina waan garanay tabadan waan leeyahay waxa jirtaan ka helay wadaha si ma tan qoro ku shaqay qoray taasi waa ku taxnaa inaan garno dawladda wixii ay soo tagsay aan tagno u gudbinno in wixii xusay aan gudbin meel dheer yaa ma socoto sadar waxa noo socota ku jirna waa gaarsiin inaan xayada wixii qaraar dawladda soo baxay oo ba taariikh ku faa'iido aan u jirada waxa helay baahmishada waxa ay ma ka qaadnaa wixii xaqarada waa taxnaa waxa soo dhawaan isla dawladda waxa socda waa boqol iyo toban baxday dawladda wixii dawladda joogtay sidoo kale waxaan qabanaynaa oo la tiriyo soo xarnaan ay wada marka waxa la kala qabanayaa qor faraday ee ama la fiirina ee boqol iyo toban faraday soo baxday laakiin waxa wax leenahay waa taqtaas waxa la jiro ka saar badan bala sab badan baajista shaqo badan ee ii taas kuleeyahay ee in wax lagu daro shaqaalaha leeyahay wax badan buu leeyahay waan ka hadalay shirka maxay baa la shaqo ka saar kale suuqinta kale oo galay soo ka saar kale ee bal amnikan maxay ahayd ee hore shirkadda shirkadda gaas iyo leeyahay inay ku soo dhawaano oo dii dadku ku soo dhawaan jiraan oo na ee jiraan oo shirkadda ma ku jirna waxaan la gaarsiinay in yani waxa ka soo dhacay marti waxa soo baxda martir ba soo baxay ee ka tarik kor qorto ee soo baxda dibtiiba oo la soo qaadna taalay la leeyahay halka wixii xubnaha ay ka soo saxnaa hawshan waxa ku jirna dadka ka dhigaa waxa Ismaaciil Maxamuud waxaan halkan maanta aan isku tagnay oo ka muuqata in wasaaradda ganacsiga ganacsigu ay dad iyo ku dukaanaya ay ku soo hooshay in ay qiimihii tixgelin oo qiyaasii lacagna 300,000 oo faran oo penalitiya ama taxsiira halkaasi lagu xukumay dadkaasi in sharcigu uma ogaasanin iminkana waxay leeyihiin calaacalo dib ayay sheeganayaan ma ku sheegteen dadka markii aad adigu aad mas-uul tahay in haddii sharciga dawladda lagu gaarsiin waayo
إن أي ماشان بلاتك إن رئيسو أو جدك تخصير مغردي سنة إن جهالك كم مخاطبة جدك تخصير تنغردي ما هو الشرطين جبعتك لكي تخصير وواحد وزنه أنا بمتهوي أجل لبوري مدماء وأنا وحي أولدي وردارين أمردي برميل كثير وكثير حتى لفاكر أسنوه الله شعبه من أجل اللوغتي وأنا دردة وتردة محاية إلى إباحين شكرا يجرون من بطوحنا كيف أردتو وحو لي هاي شغل يسائي ونسريف يسائي ودار شغل يسائي وحا فضم بقى دكرا فضم وفا فتارها فضم بقى كنت جرت برميل حقا فضل إليه وأنا بيودة كيف يجب أن يكون هناك بوري وعوش يا جماعة وحلانا يكن بيودة وحلانا بيودة السلام لنا وحي عوش التخصير وحلانا بيودة وحلانا يتعلم رسول بأن كده الجنة وعن ما يكن مختلفة عوش يا جماعة بيودة وحلانا وعن كجرنا عوش عوش يا جماعة ودما يتنوحي ودما يتنوحي يلا أجل بأن وقتها سمعنا أجل وقتها وقدوميها تكون لياشة أوركاسي وحا خدشنا يكو كجرة ناصره ومهان وحا حسين مدن إن غازكو ورطوياي آدي آد الضروري ولغو كرسدو وحيابها وطل ضروريقا وحيي خربدن أينا يخصيصا مكا ديكتيب لنا وزارة ميزانية دوية دو قيمة هديسة وزارة دقانة سيدة وقابلسا كورماريستا شركات SDGK عمبا سود ديستا غازكا ويو تكون لياشي أو أي كدن بيسو وعيدوتكو أي كيب سيدة وسيدة عيطاي وراغبتن كدن وحالكن كان مصطفى وعن دكتور عن صومرني الهدية عن كيما نو إن جاسكو مركا أو كسب حاشر كذا زديكا سدى أي نوع شيء عندك أن يعيشه وحالوي بيا سجال يتركون يزديد بقول يسجال شفر حكا مركا دكان كا مثل يبدي يبيو جارية إن سو جارية جاسكو كوي كود سيربتر كا أمبر بهنا جاسكا وحو كسو قطع قيمة خاصة أو زديكا كسبها لبعتكم يلاه بقول بلوني كتكان لها وبقية إن وحى عرقاسي إن كم وقتا مصطفى إن مركا دفتا تكاريدا إن آن ورايساني أما ورار آن مركا أدعب علي وحى أين أشياء غير مركا مسؤولين تقاركود إن دفتا دكانيسيا إيكو دكان لياشا إن ألعب آد أفر بضان أي إيبيان أو اللوغو تاردالي إن بياسكا أي نتهرين وح فائداء أما آن المدهنين مركا أنو فائداء فكراديو برسي alaabo badan oo la dhigay boqol oo shay ay IBM oo hawashii hadii noqoto wax walba markaas ee Mustafa waxa halkaasii sida uu nikan marka uu rukubo u sheegay waxa isla qaatay buuxin wasaaradaha ay taawshan ku sirso in lagu dhiftin dukaamiska meel kale in aro aad faa'iido aad ka helisiin ayaa jirta oo faa'iido ay ni saarantay balse in wasaaradda waxa la oran karaa in inay gudinta أي وزارة ميزانية دو أي أغر ساران تاي كيمها سي أي سوء بريسي أو بقل يرشان فرانا وأي أكتر في شيء جنة تنسكتر كاسي ويلي أنا كويهي عرشا نما قصيصو بل سي أنا روحا أي نو طالب إليهن ووزارة بقراسي سينا أنا كشر إيه إلعالنو وقيمها دكتا إيه كرير جبوتي إيه كو غاسك أديك سيرا إيه ولي بقول يهن طول حصيصو إن يحوات جبكين ويهي وأن شاركو قادنا إن أهل إلعالنو وقرأتي صوب حي إن سيدي لو مركا لو فليو وحوية ودولد وير دولد أمره لي قرار لي وحوية وحلو بحي إن لفليو مصطفى وحنا هكا كم وقطاء مصطفى دادك قاركود إنت بدن دادك وارئو باسمين قرار فاسية ويتحدرين لكيس دادك قار أي يكو إسكد التارية وحان سي فلينا إن أي تنتري فرين إنو قدونتو oo dadkaasi waxay buuxaan ogeysiinayna dadku in ay u hoggaansamaan qaraarka sharciyasi adeecada inta badan lagu soo ururiyay ee ah in qiimahaasi dadka la geeyo metrkii 150 faran mustafa waxa ajiiba tukaarada markaad marayso waxaad la kulmaysaa dadka qofku tuugo ala hoos ahaan ayuu yiriyaa oo u siinayaa 140 faran 130 faran balse isagoo cabbaysaya oo si muuqata kaagama idinayo haddii uu tijaabo ay ku leeyahay gaasmeer la ay hornaya waxa halkaas ka muuqata inuu garasho
كيبني يقف المحبوبين أرفع سعر حتى أصوله الله وحنا استعمالي الكوخرة يد الكبيرة سيدا قرصوري دوبتا أيا أدعى داري سيئي أسوه باتو مركع عبشوين بغن ونزيل دي دويلها ونوشه إن قرموين كهوري عن ديارني إن aan wali la tixgelin oo dadka dukaamaysiga leh ama dukaanleydu ay hawo yaraatay uu gaasamin qaraarkan adeecada mar walba ka baxay taasi ayaa keentay in aan u dhaadhacno mustafa waxyaabihii kara qorayna run ahaantii waxyaala cashar noqday dadka ganacsatada oo farag yana in qof walba oo ka xadgudba sharciga in ay taxsiir u taalo oo lagu xukumi doono qaraar markaasi in uu penalty inta la bixiyo aad iyo aad baad umaadsan tahay run ahaan naasir ibraahim daawadayaal aan xubintaasi dhinaca xurmada aan ku soo qaadanay qiimihii gaaska lagu yaal kulmarayo ayaa soo afmeertay barnaamijkii war iyo waan waxaan gebi ahaanba u mahadnaqaynaa farsamo yaqaaniinta iyo wariyaasha nagala qayb qaatay barnaamijka war iyo waano barnaamijkan inta aan maalinkana ku kulmi doono waxaan tixgelinaynaa jimco wanaagsan